السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلن توعن وناكسن داود ميل والبو أن نقدا ونيسو كسودو وخيبتي سدحات عيشة كذي جر إسكحور كيرا qaybta labaad ee sheekada waxay ino joogtay diyuuradii ayaa kooxdii dhalinta ee la kacday oo hawada la gashay qaybta saddexaad ee sheekada waxay ku bilaabmaysaa dabadeed waxay kala gudubtay badda cas ilaa ay la dul martay badweynta atlantic badweyntaas dusheeda haddee cabaar ku dul socotay ayay kadib waqooyi bari haddana fooda u dhigatay waxay socotaba oo ay guuxa badisaba kolkee wax yar u jirta magaalada doosh ee ku taala dalka iceland ayoonba ceerkii iyo dhulkiiba mar keli ah mugdi noqdeen baad culus oo madoobina isa soo qabsatay waaba dabeyl xooggan iyo duufaan iswadata oo ay la socdaan dhagaxaan baraf ah markaas firdhaar cad mooyaane ceerka iyo dhulka muuqooda waa la waayey inankii siraaj ee dayuuraddii waday ayaa dhinac walba wax ka arki waayey hor u socosho iyo dib u socosho intaba ku adkaatay waayo wuxuu ka baqdin qabay in ay diyaaraddu la jirto buuraha waaweyn ee barafka ah dabadeed ay burburto oo halkaa isaga ay inta la socotaba ku dhintaan guutadii yaryareed iyaga baqdin iyo kurbo ayaa uurkoodii rogtay markay arkay duufaantan ku wareegsan ee dhinacba dayuuraddoodii ugu bixi laadahay duuliyihiisu majeesto ahaase uma uusan bixin halista soo food marnaba uurkiisii ma gelin qoos iyo calalyow wuxuuna qun yar u waday dayuuraddii jidkii waqooyi ee oo haystay ilaa iyo intuu duufaanta ka bixi karaayo duuliyihii haddaba markii hore wuxuu taladiisu ahayd in uu magaalada doosha ku dego oo uu ka qaato saliid ay ku socoto dayuuradda oo dabadeed halkaa oo ka wata socdaalkiisii waxaase beddeshay taladiisii hore duufaantan lama filaanka ku noqotay waxaana wakhtigaa dhibka badan fikirkiisii oo dhammi noqday in uu raadsado xeelad oo kaga baxsado meeshan uguna nabadgeliyo naftiisa rakaabkiisa iyo dayuuraddiisaba halistan soo food saartay kadibna una helo meel habboon uu ku dego waxaasay dhibaato ka dhacday in markaa daruurtu cirka ayaa aad u badnay gees walbana kaga xirnayd hadduu gacanka kula hadlo dekedda doosha isiirina si uu u ogaado halka uu marayo wuxuu ogaaday inuu aad ugu fogaaday magaaladii oo uu waqooyi aaday wax badanna markii uu ka maqli waayay raadiyihii sababtoo ah guuxii duufaanta iyo dabaysha iyo fogaanshihii ayaa codkiiba wax aan la maqlin ka dhigay waxay haddaba dayuuraddii daruurtii iyo duufaantii iyo dhagxaantii dhex wareegtaba oo ay dhinac walba u dhaafto waxaaba iyana amuur la yaab leh noqotay saliiddii ay bahasha dhammi ayaa ku dhowa dhamaad markaana taa ninkii duuliyaha ahaa waxaa la gudboonaaday inuu ka tashado sidii oo baasha cagaha dhulka ugu saari lahaa inta ay sankeedka saliidda dhammaan dabadeedna aanay gebigoodba dhulka la quusin waxaase nasiib wanaag dhacay in mar keli ah duufaantii iyo dabayshii xasiloonaato qabowgii iyo dhiddadii isqabatayna kala baaba'een markaa dabadeed ay u suurtooday duuliyihii in uu dhulkii arko haatanna keydkii saliidda goror yar ayuunbaa dayuuraddii ku hartay kadib isna qunyar qunyar ayuu u dejiyey dayuuraddii ilaa ay taayaradii dhulka saartay hase yeeshee dayuuraduhu marka ay fariisanayaan halka ay cagaha dhigaan oon ma joogsadaan waxaa dhacday in ay waddo dheer oo loogu tala galay in ay cabaar cararaan ilaa inta ay quwad jabaayaan daba markuu wax yar barafkii dul carartay ayay duqaysay buur barafka ka mid ah ilaan waddadan looguma tala gelin markaasi waxaa ka baxay dab weyn oo dhagaxa qarxiyey duuliyihii iyo afartii saaxiibba markaa waxaa u caddaatay in dayuuraddii hallowday oo makiinadihii iyo raadiyihiiba burbureen waxaase khasaaraha dayuuraddii gaadhay ilow siiyey oo ay mahad eebo u noqeen geerida foosha xun oo ay ka nabadgaleen taasi waxay noogu dhammaaday qaybtii saddexaad ee sheekadii jar iskaxoorkii yaraa.